سيد بي وهاي سانيو ها يتوني حساب خلطن بيسكون في صدق ويا حد مركا أنا وحلا إيش يجي إذن كي يرى اللي بده تضواد وتوبي ودري أرد كسوع يرسي برعو كان برعونا وحكا لأما كان مركو أرمهاني أي كعان هورتو بيشن رماد كيد وحب الله صوب حيا مركو أرمهان كسو اللابتو وحب الله إيمانيا قولا دي إيك بل هذا الكي يقو فيرسدا هال كلمة بان رأينا ننسيه أفر يتوانك بيشي حد لما تي أفر يتوانك بيشي سيديداد بي أهيد نمان كي هلقا تشوغي إنا يوحي حسبية صوب بحيا إنا يوحي كلابا أيب صوع عديان وحلقا كسارا وحي أهيد قولا دو كوميشن كو إنا يبلعابان إيقا لفتر كودو وحب بدانو أرمان كسابتان ويتشد وليين مركة هوري بيشي ساقالات بالا مرأي يوصد حبي مرأيسا ميادو حكا مغاشين وأما حتى ما ندح داسا يوحي يراهدين إنها لو قريا ولو هشي وحبي أخرين دب ما يصونغو لابا بلود باو هاري بانو ملايني لابا دا بلود او هاري حقير رمان ايو معنا خاب كير ربا انو حوكما باهل كان هدى اللي ليه وحبا لغو قليا امسا بلود بقادنا يا بيكولاتاي لونج تايم بقادنا يا it's not logic معقول نماها وانا عرك دونتان هل كاسا نكفر ديابا نكو يري انا انو صورتا قل اهين واي وحي بهين وقتي ترينين بيو بهين دادو كوميشن كتشوغو وحي بهين انترنت كو هدو حمادو محاي سمين كرانو alternative لغو بدلي كرا goor waxa laga heli karo imiso goobood bay baahay hatta goobii lama diyaarin wax lagu sameyn laha imiso goobood oo magaalada burco laga heli gelin karaa baa maraynaya access internet magaalada internetkeedu magaalada Hargeysa bal laga internetku inuu ku yaryahay shirkada caadi oo shaqeeyay shufta kalma macnaha waxa in tusaya in bihi 199% dadku waxay qiyaasayaan inaanu meesha doorasho ka qabanay taas dadka oo dhan weelay calaamadaha muujinaya jira calaamada muujinaya oo sax markaynu ka tagno beenta iyo faanka iyo waxyaabaha la isla shubayo iyo magaranaysa ay ugu qasbiyay inuu sameeyo iyo ma eeg wixii dadku ay aaminsan yihiin oo jecel yihiin waa meesha laakiin suurtagal ma tahay hadda waqtiga inta la eeg inay waxyaabahan oo dhacayo oo dhan u leeyahay indhaha lagu galiya si sankii hore waaba laga guuraya waxa la leeyahay shan magaalo laga sameeynaa maydan la tahay rayanu ni falanqeyay abaanay waxbaan falanqeynaya yaan la igu ceebsan kali anuu waxaan sheegaya macnaha suurta gal inaga meenal tahay hadaynu qiyaasno maankeena la taashano laba bilood bahare waxaan laga sheekeynay inay suurta gal tahay qoladii commissionka ahay waxaan odhan wixii loo igmaday ma jiraan waxay sheegana mal bishii sideedad bay ahayd waxyaabahan odhan ee gudbiyaan ma jirto marka anuu waxyaaba aad ka aan la yaabo anigu waa fiirsada waxaan ma iraahdo time ka kala sheegay waqtiga kala sheegay wax walba sida uu socdaa ina bihi inu cancel ana ka warhayna burco in la keenay anaga og wali meel magaalada burco u dhowa lagay maxaa loo geeyay marka halka وبرعو هداي كعدو دادكا سحوغا اما مدهارادان اما مقرانسا دي هدى جمهدو ميل كوچرا مجران دادكا مبالغايا با اناي مدهارادان ان هالكا اي اسكاشادان يغي ينمانكا هالكا چوغا بارچا علو عمر كورون اولا صوب اللامي هوسا كلا صوب اللامي ها انتا كلان شيخ بي اوچوغانو نمانكا هور اوشا اي يغي لفتر قد نمانكا عيسان بوسي جمهد بوسي مي هو بوسي وحي او ارورسادي او دن او ايهانو دهولا هسوغت نمانكا سوحوي وحي ايستين ولغا سودتشي هدا وي چوغان ummanayn maayo de maalinta wax bilowmaan in maad rayaal inaa wax urur sakartaan dagaal waa loo diyaar garoobaa inta aan dagaal gelin ka hor baa la diyaar garoobaa fasaasada la diyaarsaa shidaalkaaga la diyaarsaa hubkaaga la sifaysta ha hub hadda soo ibsan si waa la gibsada waa la soo diyaariyaa hubku isaga u baahan waqti iyo time ha macnaha waxa in tusaya in bihi inaanu meesha wax sax ka soo wadin waynu eegin anuu waa falanqeyn intaas aan maad rayaal ku gitriya in abeebna waynu duceynaa kaliya anuu ninkaas af iyo adinba kale ugu hadalnay een ku taageernay een isaga laftirkiisuna aha een isaga waxa weey meesha is dhigay baan dhigi karaayo haduu ma garanaysay siyaasadu maalinta gobolka awdal kalaha wax badan bay maanta u geyn leh way wax badan bay maanta u geyn leh een arrinkan barxad taan batuuna isaga intaas aan kaga tageyna barxad ninka habar jacala bay iska aan saareen de ninkii gruuj ahaa oo rabay inuu nimanka kala qabtan isagina uu ka cararay xataa nimanka haduu kala qaban laa xubi ahaan laaydo waxa weeyeen labada nin oo ilaa nin baa labada nin kala qabtay uu ka cararay war guruujo wardo ma isxaaq baa ilmaa
ilma dhahay arrinka awdal intaas kaga tagaya waraaqihii iyo arrimahaasna halkaas kaga tagay way waxa ii soo haray aan rabaa inaan idin la wadaago laan dheeri aad baa u mahadsan 7000 baa ii gaarsiisan oo ii roon shaashada ii galaa waraa waqo guba ii heshay ha ha sagaal qofna waa share gareyst war waa libaaxiyati wala wala ilma dhahay ilma dhahay war waxaan idin haya inta inta markaan kaga tago waa warkii maanta arrimahaas kull inta badan waa ka waraysan way war baan idin haya warkaan idin haya waxa weeye ninkii siyaas afwarka ahaa iyo xasan sheekh way kulmeen wax kalena laga hadli maayo waxa laga hadlayaa sidii Ethiopia gacanta loo saari lahaa ha Ethiopia sidii warbashuga ilma de real isuga way isuga waxaan idin daarayaa balsuga ilma de real nasiib badan bal hayno fiidiyowgiiba waxaad noodisa fiidiyow badan baa in furano marka ma u soo bixina wax yar ee dulqaad oo bulshada garaac waxaan idin hayaa waxay ku kulmeen midowga Yurub soo hadlay maxay yiraahdeen bulshada midowga Yurub waraaq caawo soo qoray bulshada aan akhriye madaxweynaha ku xigeenka midowga Yurub Joseph Bedol iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay baahida loo qabo hoos u dhigida xisadda gobolka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha midowga Yurub ayaa xaqiijiyay in ixtiraamka ay u hayaan midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya way halkaas ay ku qoranta waa waraaq hadda la soo qoray way bulshada en waxaan rabaa maanta way ilma dareen bulshada ina booshki meen iyo ninkaas waa nin adag bulshada fiidiyowyada iyo dhan waa wada furmeen kii leftarkiisa aan rabay baanba furmeen bulshada way nimankii way soo hanjabeen waxaan rabaa inaan bal intaan raadinayo idin sii sheego horta maanta waxay soo tijaabiyeen maanta waxay tijaabiyeen hubay maanta soo banaanka soo dhigeen Eritreanka waxaan leeyahay baalkeerka iyagu ku anducoonaya waa hubkii ay siisay dowladda China u malaynaya hubkaasi maanta waxa weeye way hubkaasi waxyaabaha ay siisay waxaa siisay dawladda China siisay dawladda China siisay warbixinta ugu jira khadka ilmaha dhareya saa ugu jira ilmaha dhareya waan soo noqday waan soo helay meeshii ku jirtay bulshada marka waaye warba shaashada garaac laan dheerayaan fiidiyowgii baan raadiyay bulshada meesha ku jirto ayaan soo helay horta wax weeye maanta hubay soo dhigeen casriya hanjabaadna way soo qoreen waxay sheegeen in ay dagaal diyaar u yihiin hubkaas waa hubkii China uu siiyay laakiin waxaan moosa qaabka diblomaasiyadda oo hadda ay socoto marka haddaan ilaa bulshada ilmaha dhareya balan daare horta dararka Masar iyo